sidaa darteed si aanu garab istaagno halganka socda walaal wax ku darso maxaad ku darsanaysaa maanta gacantaada ku dar jeebkaaga ku dar afkaaga ku dar wuxuu uga qayb qaado runtii maanta dee waa asbuucii markii aan kulmi jirnay waa shirkanagii asbuuclaha ahaa oo aan uga hadli jirnay hadba xaaladii markaas taagan maantana muhiimka looga hadla laba qodob unbay ahayd labadaas qodob oo ah sidii loo adkeyn lahaa ammaanka degmadan hodan iyo qodobka labaad oo ahaa qodobka aada ugu muhiimsan aada loogu dheeraaday oo ah maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal garab istaag in loo muujiyo ciidankeenna qalabka sida iyo madaxweynaha oo ah hadda ku sugan furmaha dagaalka waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga soo jeedsho qof kasta oo wax garta oo soomaali ah qof kasta oo wax garta ee ku nool gobolka banaadir gaar ahaan degmada hodan waxaan rabnaa walaalayaalow maanta waxaan haysanaa nabadgelyo waxaan haysanaa wax kasta oo wanaagsan waa u jeedaan horumarka ka socda sida ganacsiganaga noogu kala socdo isbitaalada waxbarashada jidadka dhismayaasha dhaadheere qurquruxda badan dhammaanteen waxaasoo dhan waxaa u sababa waa geesiga dhiigga duurka ku jira sidii shalay banaanbixii gobolka banaadir uu soo qaban qaabiyee ka dhacay dalijirka dahsoon guddoomiyaha gobolka uga dhawaaqay mar haddiiba guddoomiyihii gobolka uu ku dhawaaqay gurmadka iyo garab istaagga iyo halkii dolaron jidadkanaga ku dhisi jirnay iyo wax kasta qofku wuxuu kuleeyahay xaquuq war xaquuq xagee ku yeelanay haddaad amni haysan ma xaquuqad yeelanay ma la arkay deegaanadii shacab haysteen 15 sane ugu dambeeyey siday u egyihiin maxay haystaan waxaan maanta aan sheegnay ma heli karaan xaquuq kasta oo maanta qof muwaadina oo caafimaad qaba wuxuu cuno ma waaye maanta aan dhiiri gelina geesiga iyo madaxweyneheena jamhuuriyadda soomaaliya waad ogtihiin maanta meesha uu ku sugan yahay xaaladda uu ku sugan yahay waxaan rabaa qaybaha kala duwan ku nool degmada hodan qof kasta wuxuu heli karo inuu ku daaqo waxaan daah furnay gurmadkaas aan fidinayno waxaan daah furnay haddii wax aada haysato maanta qayb ka mid ah haddaada dhammaanta wada bixi karin gabara daabkeedii gadee khayr allah siiyey haddii aada wada bixi karin inaad maanta qayb ka mid ah bixiso waxaad rabtaa maanta inaad guryaha dhaadheer iyo caafimaadka isbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo businesska iyo hoteelada qurquruxda badan waxaa loo haystaa waa inaad wax ku dheefto maaha haddii wax isiirar galaan haddii argagixisa dalkan qabsato haddii qof faa'iidaayo ma jiro si looga hortago oo inta yaroo dhimo loo baabi'iyo waa inaan garab istaagnaa walaalayaal ciidankeenna qalabka sida oon dhiirigelin u samaynaa waa daah furnay waaxiyaha ay degmadu ka kooban tahay iyo degmada hodan waxay diyaar u yihiin gurmadkaas waxaan u mahad celinaa inaan horay u dhiibna qayb ka mida gurmadka aan horay bulshadeenna iyo annagoo maamulaba aan horay u qaadnay anugu hadda nin mushaarkiisi bishii ku deeqaanba ahaba idin la hadla mid kalena diyaaran la ah oo ilaahay uu ogyahay horena waa ugu bixiya haddeerna diyaaran la ah waxaa laydinka rabaa wixii aa ugu tala gashay dhakhaatiirtan tirada badan oo degmada hodan laleeyahay isbitaalada ugu badanaa jooga waxaa laga rabaa inay volunteer u yimaadaan afkaaga waa uga qeybgeli kartaa gacantaadana waa uga qeybgeli kartaa jeebkaagana waa uga qeybgeli kartaa dhakhaatiirta waxaa laga rabaa iyaga si gooniya inay dee furumaha dagaalka ayagoo mutadawiciin ay ku qaadaan ay ku daaweeyaan dhaawacyada waxaa la rabaa gabdho iyo wiilal iyo hooyo iyo aabbaba inaan u istaagno garab istaaggaas inaan helno nabadgelyo waxaa nooga hartay argagixiso aan naxariis lahayn degmada hodan waad ogtihiin wixii ka dhacay wixii ka dhici jiran waad ogtihiin
هل كان مركان معمول كان أنا ما أنت مرقاتو عكيهين مالك أوير شن يتوان دعلو ورمحاك دعا أسبوع عندك ماذا هذا محابيشان كدعا عندك ماذا هذا محاك دعا لحدي بلاد قدن بي تاسل لما هي سنة إنه هدي أرجع زوجو خوف كدلا مي داين قفنا قبر أور لنك يدلي أو شن حب كلفت هذيك مو كدينا أنا صغير وسكول سعد قف كمينة ورجع هذيك مو كدينا يسقري أنا نو إيمان ما أنت وحي جوان البور هي كسب عرا يعني مش اللي راه ذو يعوس وين هي مش اللي راه ذو جلاريدي يجيبون كي عن كس عن مش أسوى دوا تجنو عن سك كاشنو إلى عن كدوا تجنو عنو استجنو بلنتين أنت أسوي ما أنت وحرمنا وربا قينا ولا ليالو تاريخ ذا وحقر الدونت وأقنا كوا أنت لون أرت العقد بحجري ما أنت على سوء عين فائدة أنا أنا مقاتل كنا الدور كاس هذا جري ما أنت على حوك بحين وحك استأذ أود كوكر بستاك ملحوينها يعيدك كغلب كسيدا وحك استأذ أود ما أنت على ريبان هذا هو حريبان أنا عدو قفك أو كنا بتقلي وهي هلقن كان الدواب عدو تاريخ دو ميل هو كقلا ساعة تاريخ البلد ده هوجش وعجيل دون تمالن عن شهادة شرف وقايب دون مالن عن حفلتك قبض دون أشتون نوضع بحاكو درس تهلك كمان تصعد بقول جاك أسك جفتا مركز عناي تلفزيون ذي فيسبوك أنا صعد تمسو حوات كودر سنيسا قولك برادر أو قدومي قولك هو جامي الشيخ يوسف مدالة وأم هذا إلا هري هبي وحوت تاجيها سيد إذا ما أسوق قلب استاجلها مال والبرو تجي وأنا أقوم هذا سيء سيدا درتي سيان وقرب استاجنا هل كان كصعدة ولا وحكو درسو محاتكو درساني سامات قعنت هذا كدر شيب كاغا كدر أف كاغا كدر وحور وغيب غاضو هذه هذا أمها سنتين وإذين ما هذا علنا شركة نور رمانتي تاس عيوكو سابسي هاي وعرجي دونا إن شاء الله إن دافور كاس وعي قلت هالسعود دونتو معانا والبي ساعات كستان الهال دونا بوشدين قدية جيرا شغي دونا إن شاء الله تعالى و هذه هذا نكمل إلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.